Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wanaagsan asxaabay meel kasta aad joogtaan. Subax wanaagsan waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 18ka November sanadka 2024. Barnaamijkeena subaxnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnay. Haddaba maxaa ku soo kordhay caalamka? Adduunka xaalkiisu waa sidee? Xalay ilaa saakay adduunyada oo dhan warbaahinteeda inta badan waxay hadal hayaan dagaalkii saddexaad ee adduunka in hawshiisii hadda si rasmiya u bilaabanayso. Wuxuu hore sheeki ahayd alale. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ogolaaday gantaalaha Maraykanka in lagu weerari karo gudaha dalka Ruushka. Ruushkana wuxuu sheegay taa macnaheedu inay ka dhigan tahay in Biden inta talada uga dhiman inuu goostay adduunka inuu dagaal saddexaad geliyo. Haddaba sheekadaas waan idiin hayaa, waxaa sidoo kale aan idiin hayaa milyoneerka adduunka ugu lacagta badan iyo wiilka uu dhalay Donald Trump oo sheegay adduunyadu inay khatar ku jirto. Biden iyo kooxdiisuna ay rabaan inay uga tagaan Donald Trump inta aanu xilka la wareegin adduunkii oo dagaal saddexaad isku qaad qaadaya. Haddaba sidee wax u jiraan? Warbaahintu waxay ka hadlayso saakay maxay yihiin? Tafaasiil baan idinkaga hayaa arrimahaas iyo wixii laga qoray. Muqaawamada Ciraaq oo sheegtay xalay inay weerar ku qaadeen Israa'iil, gaar ahaan Eilat. Sheekada la yaab kale oo saakay warbaahinta Israa'iil ay hadalayso waxaa weeye gantaalihii loogu talagalay inay kula diriraan daroonkii Ciraaqiyiinta oo la sheegay inay gudaha magaalada duqeeyeen. Baaritaan baa lagu hayaa sidee wax u dhaceen. Sheekooyinkaas iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay Gaza iyo xuduudka Lubnaan iyana waan idiin soo gudbin doonaa wixii cusub ee soo kordha inta aanu barnaamijkeena subaxnimo ku jirno ayaanu idin la wadaagi doonaa. Haddaba haddii aad nagala socoto Nadaara Show, barnaamijkeennan hadda qodobadiisa aad dhegaysatay sida aad daawanayso toos ayuu hadda uga socdaa Nadaara TV. Halkaas ayaa tegaysaa, waa ka daawanaysaa, waxaadna samaysan kartaa subscribe si mar walba Nadaara TV wixii aan soo gelinno ay kuugu soo dhacaan. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.